banaanbax ballaaran oo ay soo agaasimeen darawaliinta bajaajleyda ee ka howlgasha gudaha magaaladani Jowhar ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Banaanbaxani ayaa waxa uu ku salaysan yahay sida ay sheegeen qaar ka mid ah banaanbaxyaasha lacago markaasi si sharci dare ahi loogu qaado meelo markaasi loogu talagelin in lacag lagu qaado, waxaana mootooyinkooda oo idil ay baakimin sida aad arkaysaan daawadayaal afaafka hore ee guriga gobolka, waxayna sheegeen in aysan meel u dhaqaaqi doonin ilaa iyo arrintooda wax laga qabto. Waxaana ay doorteen guddi markaasi la kulmo maamulka si arrintooda wax loogu qabto. Guddiga mootaleyda waxa ay kulan albaabada u xiran ay la yeesheen maamulka gobolka marka uu kulanka soo idlaaday. Kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoonka bajaajleyda, waxaan ka hadlaynay oo maamulkan degmada iyo kan gobolka baan ka codsanaynay oo shalana aan u tagno jimcaheed. Yacni annaga waxaanaha dad ku shaqeeya mootooyinkan bajaajka magaalka u wax ugu raara sida qaraaba oo ayagaba si lagu keenay ilaahay u gaag. Marka waxaa nagu soo naqnaqday lacagtii maaliyadda iyo sharciga la rabay haddii aan marno. Waxaa kaloo dabadhaco yaallo kontrolo magaalka looga baxayo iyo kuwa laga soo galayaba in lacag la isaga qaado. Maalmaha qaar oo saaidka loo shaqeeyo sibtigo kalo suuqana badan yahana in suuqyada lasoo galo askarta wax qaadato. Marka 150 laga qaaday maaliyadda lacag kasii badanaana laga qaadaa. Marka arrinkaasaan ka cabanaynay, saasaan maamulka shalo kula kulanay, saaka haddana arrinkii soo naqday oo sii batay. Saas darteeda maamulku tagnay. Haddana waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay iraado waxyaabihii noo sheegay inay noo fuliyaan oo ah in arrimahaasna la joojiyo, in kontaroolada nidaam lagu maro, annagana sharciina laga raba inaanan sameyno. Mas-uuliyiinta saaka aad la kulanteen yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah yacni ninkan maxmed faalin leeyahay oo gobolka qaabilsan, waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga canjeex iyo rag kaloo badan oo maamulka. Marka waxay noo damaano qaadeen oo saraakiil booli iyo ciidanba leh. Marka waxay noo ballan qaadeen in arrimaha yaroo magaalka ka jira iyo amni darrada aan sheeganayno lacagtan iyo isjidilkan tirada badan leh in la joojiyo oo lacagtan shar oo caadiga oo marno oo la yidhaahdo shatigan oo caadiga oo dowladda qaado. Rajadiina ilaa inta ayuu gaarayaa maadaama saaka aad la kulanteen maamulkii, inkastoo idinkana aad ku anduconeyseen lacagta sharci daradani laga qaado? Wallahi inay meel wanaagsan marto waayo dadkii gobolka aanu naqaaleyo ugu roroonay ay noo damaano qaadeen inaysan askartaan ugu soo naqo saraakiishooda joogtaana nu qanciyaan idiin ayagaa loo geyn ayagaana maaragta yacni arrinka wax ka qaban. Haddana waxaa rajaynaynaa inay xaaladdaas wax iska bedesho insha allah anagana ugu duceynayna adduun. Waana banaanbixii koowaad ee ay sameeyaan darawaliinta bajaajleydaahi ee ka howlgasha gudaha magaalada Jowhar ee xarunta ah dowlad goboleedka Hirshabeelle tan iyo markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Taliye Cabdi Caaqil Dalmar, Star TV, Jowhar.